بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الوحيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح بك عو دلي دبت بيدين كسلام اسو مد الرجبوتي وركيو بحر دادا اساقيو بخشدي سن راديو اينا بك عو هلا قد قيست وقايل دان وابد بادا قران وادي لوين ودعدوين جوكتا سيبالانتو احايد وحنكو بلابا يا قدي تشل دي عمر قدي تشل دي عمر وشهيد قعان كحقدران بعد الشي مليشيات كو مقفه وقعان كو هيني يي اي بوليسكا وعفالك أفوش حول لغولة كعي وحقر صوري وحدالة دينين كمهينو قاعم كو ديقل ياشيود عدالة دهور كينتين مهينو قران كو اسكو دوبان يهو يدي قران عدالة دي اقر صور دبا ايانو هيلان نهي وهرادان نهي لكن وقت جاي دي والد جوغا يلين عاف ماد بادات كماريسا قر صور اي عدالة دبا والا هيلا يا بإذن الله الكريم انك عم بالا انك الربعين ان تلابة دهور او قادنو ان كو تلاب سنو ان حقي انو صوبحنو ان كو دواقنو عدالت بادونا إنا دول ميغان ديدا إنا يكوانا هنا دافار هدعان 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 قولي ستدو هدعان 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 إنا نراهو يالا نقربا مركا مركا ستود قدي تشل دي عمر مقشان فاتحة دا عمر وشهيد كعنك حق درن باد الشي إن إلهي نحريس سيجانا كورابيو وهو قراك علي لباكو زهر ييو تبشو هذا كادونا أما ورابلي العيدين شهدا يلي كيني رحمتي الدنيا كتيس آخر يلي كيني يحي أما بوليس قبط ربين أما ما قفو هوية كتها قبط ربين ساكو بوليسي ما ينمي سي عمل جيهيان أوري كادو أوري كادو جيلي أوري كادو كاك مرعنا ننو بو ياري جيني فردينتا ما قفو كي جديدين ينتي وايتو كاكلي قبط عبال لي هاي جبوتي ها ينتي عبال كاي قبطيان إما إننو كاك رعنو وينام هنا يلي دينيك عمريكي عفت السكنيك شهادة تحت متادية حمد حسن حسين أما أوكي بركادو أرحبال باب بوليس باب ردباهين أوكي برا كساه عدين قبع ساه يمراي مساكينة تو حكي هاي سولي هاي سحايلي مراعينا وهي أرجاني فردينتا فارح لبك قبوت العدين يلي كها رحمتها الدنيا كتايس آخيرة يلي كها يا حاي تمهي كين كين قبط ربي مرا عاقس معيلة أمريت ربي مرا أسوك أباكا كيان تمام عيد ميكينكي ويتاكا كلينون كاك تو هي ارغين فدينتا كاد وحا كلود نغا هيستا ليتنو فؤاد يوسف علي دوليها عيدمدا خيرك لبا خيدق له فؤاد يوسف علي سيدي بو غبود كوغو خيرين بادل غردرو قبيالات قيحان اوند جيد اوغو سو غبن عاق اسماعيل ورنده قيام جيلي الما هايرا عرورتا اي دعيرتا اي اباها ed awladiisi iyo oridiisi iyo hooyadii iyo dadkiisi iyo ehelkiisi iyo asxaabtiisi iyo qaranka dhanka xarinta ina ka dadar ka u tahay bu koor yimid demabutu seesse ko soma ki daamanka weynaa halka hor fadhiyay dadar ka waahid wihi barahays ki bu koor yimid marka saaxiibay soma ila wax kale uu sameeyo cid uu dhacay cid wax u dhimay ma jirtee waxa aad ka baqayso ciidan baa igu kici baan u haystaa adiga way rax isku dhidhiibaysiin ciidan ku kici wuu dhidhi waxaad moodi inay dayran abaabiila dusha kaaga timid maalintu ciidankaasi kaco wayna kacayaan waqtigeedina way joogaan annagaana kala baxayna gabood hooyada kala bixi aabaha kala bixi dhalinta kala bixi waana la soo wada bixi waanad na dhaafaysiin biidnillaahi alkariim maasha waxaad moodi baroosinkii baad caasato lagu barujin karo adeer waa lagu rujin markabka waa ta baroosinka loo tuure xil la rujiyo iska dhaqaaqe maxaad sheegayaad maxaad sheegaadu caq ismaaciil maxaad sheegi waxaa ma sheegaysid iska sii dacaruurta yaryarad gabood ku xeraysanayso ee waxay ku dhimeen jirin annagaa la soo baxayna annagaa ku tusinay adu waad ismahadisay oo waxba ima taaban karaan baa tidhi mahadalaale awoodana rabbi baale ku talagal inaad bashar kuwa u liita aad adugu ka kow tahay aanad is og tahay maanta ood laba boglaynayso dhinacaagu qaban laayahay dhinacyadaadu sariirta ma qabtaan waad laba bogleysa bugdhe bacdhe bugdhe bacdhe bugdhe bacdhe bugdhe bacdhe ma maxaa soo socda maa tidridde waad warwareysa waran baa kugu taagan ah waran baa kugu taagan oo wixii aad gashay baad og tahay itaalkaagana maanta waad haysaa marka maxaad qaban kartaa waxma qaban kartidde waa lagu jeedi meeshan dowladi ma jirto way kala daateen sida cajiinta reer jabuutow ma jiraan kuwani ma jiraan dowladi ma jirto burcad baa fadhida aan ka kacno dadkeena dhacsano kuwanaan isdhaafino aan soo banaan baxno oo sharciga la tiisano iyaga gabood geyno biidnillaahi alkariim togori koobisen cabdo cabaas cabdo dhaaxeelo xumad cabaas tama sadexa cundhaani takaadu togori koobisen
تغوري مريا بتملي تبا عم داني تدقر لك تمتن باتلي هنكي رادي هيدا تتكين سنتككي هاي تما هي اللي سين الدحب وامهن باتيل أبل تبا بيتن سنتككي يلي سين الدحب وامهن يلا كبوا تميسي بنادم ما يعاق اسماعيل كيانا كابتن ميسي هاي وري ما بينو ما بالينو نلتكي سيني ربي كميسي توي مري اساكو عاق اسماعيلي تتري واي غبط عبلك ميسي تنسين تككي سايس سيني رعتي متن تو تارجين فردينتا اما يلي يعني حكي سولك هذا ما عندنا تو عيله باذن الله الكريم لا ينت جبتها ينت كن يا عيله هاي جبتها ينت كن يا عيله يلي دنيك سيني هبرتون كاد تو ساكو ادرات واي تنغبو متن حابتون ما حرحتون هاي عندنا تباهي ملكي يا بلو سينك من تغرتك يا مكتب بطرعتين ما حدا ورتني اما كرم بطا غورين يدورتين يلا كبيسي حبت حبة هاي تاني اما يلي يلي سين يبلي عندو قلوا يا ربي يعني يلا لول تبا مساكينة يسين تبك يعني كبيتن سين تككي يلي تبتك يعني كمراع يلي سيب يسيب ايونتا ما يادلو ما يلي سعب دي ما يادلو ما هاي دالمينك تنتونو تكي تانا مك وحكالو جرو لغا سوقات سيتي شبيلة وليد حمد حسن وليد حمد حسن زين العابدين كله يلاه هالكور بريقات كات سانج لجيب وحرين تروا كات هالكور افنيقة قطال ايو حرين يسنا وابعد القبض ما وادي بوم بالغ عرق قفكو ولقوي لو بياو وحكالو جرا عبد الرشيد عمر علمي ويسيد اسنا يو حرين يهي دريفتار كارلوس عبد الرحمن علي احمد يا عواليه العقد لا بحصلي دي ادى لويه ادى لويه لكن عبد الرحمن علي احمد ورقه هورون وكو هيستا هلك كلنا ادى لويه يا بريار وافيلن كاون نينكا مسكين كانا واخ علاليه لبا يسو دسترودات بو ويسيه يي وحو دمي محو قاطع عبد الرحمن علي احمد اقل كي سويدك قصه غور لعقا مليوماتك تدبات كبلي شره تدبات مليو اديك لغا كان اني سا اخبور لا يا الله ودودا من عبد هوغري كان يرى مارتي عبد الرحمن علي احمد اقل كي سمالنت جادارنا بارين ما حد سمعي سلعكتي لغا هل هلكي لغاية قرية وايدين كي يريد دنب بسي ما دنب بس كلام بات كجرة يسين وضاك كلام بات دشة كسيارة يسين وعبارين يسين نا وقت جيو دم ماري على ودو ده إلي سأفبور نغا فريسة ميل فريسة قبيالة دي يقولون بات حمبارسان تود لد دين دي ميساي والله نقاقي كاري لعلا نا حشو يو حس كفل نا حشو عركا كاو يو دلكا كاو يو حشو نلنتي با كاو على طي حشو حشو دادك كهد كهر واحد نلير هذا كويس كهر يعني فتات كويس عبد الرحمن علي أحمد ما أنت سف في علاقة تينا ده دفرت وكوف في قيوجو واحد بدر هتكفر ده أنا كرسي قاعد كفر ده وسط ده ولا قصة قفية دلالة دي هي دلالين تقولي ده ته إلي سافبور الله وضو ده إذا أنكو أقول نسكو ملدة إذا أنكو أقول نسكو ملدة لكن وركع ويا بتصندوق خبرك بالسوق ما ترى عرفت يا بتصندوق خبرك بالسوق قبيالات قيحان aya sidii qodxaha aad qaybinaysa naaxisho oo dadka ka had ka had dadka iyo dhalinyarada aad ciishe turwaad aad toosteeda gelisid qabyaalada iyo qurunka uu kala qaad qaadayso waxa kale oo jira oo doonaya inaan wax yar idin xasuusiyo waxa jirtay arbacada bisha toddobaadeedii bishii 8aad 1996 reerku arbacada inay faashadaan ba doonayna wax yar halka iniga arbaabo أربعة بش تدبا دي بشي سديدات مالين أربعة أو بشو أهاي تدبا بشي سديدات كن إيا سقال بقول إيا لحي سقاشنك ومالين تيلا حرحري هالقبايا دي إيدان يعالن كنسو هالقبايا الله هون حارستين تير دمتاي انتا نولنا إلهي عاف ماذا نوصيو يعبر ديرو عبادلين وأكو بحري مومن بهدون فارح الله هون حارستين عبد الله جيري أحمد بلالة بره أو قبيو وتقانين الله هون حارسته علي محمد حمد الله هون حارسته إيا إسماعيل جدي الله هون حارسته لما أنتود بجنة الفردوس العالية يعني إلهي وقبر ينا إنت نولنا عفمات بين إلهي وقبر ينا يا عمر ديرو عبادلي ما رقا وحو حري مالين أربعة أي بيش تضبع هايد بيش يسديدات كون إيا سقال بقول إيا لحي سقاشنكي وادي لقارتين عبد الكريم نقار ما لقاري مالين أربعة أي بشو تهي صدح يلا باتن لبدا كون يلا بي يلا باتنك وادل سعوتين بانو ملايه وحانوغا قول ليه ريركو أربعة داي فاشدان أربعة داي دادك قادان
arbacada un bay maaragtay dadka gurtaan wa 26 sano kadib ayuu doonaya soo tax soo taxii u ciyaaray inuu maanta ciyaaro bal gadihiisana eega aq ismaaciil haday maalinkuu qabashowday maalinkastu kuma qabashaynaysan de haddaad 26 ku gooraysatay in adiga lagu sii gogol xeero daaqada ka soo gasho de maanta ma noqonayso 26 ka soo wareego casri badan baa yimido adduunku wuu isbedelay de arbacaad qaadatay cabdikariinna 23 bishii 3aad 2022 marka faalkiinu waa 4 unbay ninka ka baqaan iyo dadka ay ka baqaan 4 unbay qaataan reer Jibuuti oo la socda 40 dabar ayaa la qaadan doonaa iyaga la qaadite iyagu 4 ay faashadeen laakiin ayaamaha Ilaahay way siman yihiin anaga nooma kala socna anagu shirki ma nihiin Rabbi baan aaminsanahay Cabdikariin aadan sheernas Allah subhana wa ta'ala buu ii aaminsan yahay nimaad wax ka qaadi karto ambaad ka cabsiin karto maaha halkii uu ku dhashay buu joogaa dulmiga uu diiday baad ka kow tahay dacaaq Ismaaciil haday tuuga jirto de soo qabaado isa soo xire adigu isa soo xire ajaradiina waad ka naxday oo ma aad filayn inuu umada la hadli karo wuxuu sheegi karo xaq buu leeyahay uu sheegay ma aad seexan habeenkii waad igii laba boglaynayay ma aad seexan waad igii laba boglaynayay ee sidan ma aan moodayn lahaa de sida aad moodaysay waa taasa ku quso qaa ku qargoosada cukur aan ka dhig Cabdikariin aadan sheer xaqiiqdii iyo dhabtii waxay jiray buu ka hadlay tuuga hadday jirtana waad ogtay hakeen buu ku yiri dawana runti ah lacagaha bank centralka ka baxaya aan milyaarka bil kasti baxaya ee Soomaaliland oo shubta maxay ku mutaysatay maxay ku yeelatay kuwii lahaaba ka gaajoonaye ma noo sheegi kartaa waxaad ku bedelateen waa inaan ogaanadde wiil yaray edda u tahay maayna bank centralka cid kale waa laga ilaaliyey horeyna waan u sheegay dambaysana waa sheegay saxeexana wali marxuunkii baa ku saxeexan Jaabac Maxamuud Xayid ma adaa hadli kara taana iyadoo cadaanan adduunka horgeynayna tusayna lacagta bal waxa ay ka dhigan tahay fraudka intaa leeg caaq Ismaaciil Giyoom Geele khadra waaq waaq warka keenade idinkay falaad dhuu idinku jirtay ay maanta falaad baa idinku ganan oo faha idinkaga taala maanta idinka cabsi leh idinka baroor leh laakiin anaga naga cabsiin maysiin anagu Allah baan ka baqnaa xaqna waan ku taaganahay Cabdikariin aadan sheer iyo qaar kale badanna qoraxduna dalaalimo dadku hooyadiin iyo aabihiin balaayana idin asiibi mayso ciidanka aad dhex joogtaana waxa weeyaan ciidankiini askartana waxaan leeyahay penitensiyega wariyada wariyada attention laba gor attention laba gor macnaheedu waad garanaysaa waa la xisaabin kuwani waa gabba habeen tagay sooma laabto way soconayaan laakiin ragga iyaga haddaad ku talax tagtaan haddaad dhibaataysaan waa laydinkula xisaabtamayaay ogaantid lahaad maxbuusku xaq buu leeyahay kuwani maxaabiis mahe waa dad la dulmay waa dad loo cudud sheegtay waa dad qabyaalad lagu xiray waa dad xoog lagu haysto Cabdikariin wuxuu ku dhibanayaa caaq Ismaaciil maalintuu diiday Aamina Iliisaaf buur walaalkeed inuu tresorka u dhiibo soomaaha waa taatu ku dhibanaya soomaaha kalabaleel maamshi nahar weeyaan warkiinu qurunku uu soo baxayaa lacagaha la daad guraynayo dadka la kala qaad qaadayo war haddii cid la siinayo kuwii Jabuuti waa baahan oo xaqu leh maxay ku mutaysatay annaga Soomaaliland lacagta aad u walwaalayso maxay kuu qariyaan maxay kuu qabtaan ninkii dollarka fooga sameynayay xabsiga dhexe Hargeysa lagu hayaa waana nirra Jabuuti oo waa diiday lagu keeno adaana mashiinka iyo qalabka dhigay safaaradaada Hargeysa taala yes xabsiga dhexe Hargeysaad ku haysaa Mareykanka arkay hadda Jabuuti kantiina Hargeysa ay gaga hayaa baa tiri waa waxa waxaad milyoonada iyo milyaarada u bixinaysa Soomaa de waa la iskaga daba iman waa la iskaga daba iman Soomaaliland ayada gacanteeda isku duminaysa waay hara jaan bay la xidheen de faasiqiinta halkan fadhida ayuu jeebtuuga u galay Soomaa mas'uuliyiinta Soomaaliland marka waxaan u sheegayaa lacagtaasi waa lacag umada reer Jabuuti leedahay caq Ismaaciil kuwii lahaana ka gaajoonayaan de xisaabaha la waayey lacagaha la waayey ee la raadinayay kamid tahay waran de kuwii lahaana waa kuwan bacadka warane markhaatigeeduna bank central ku yaalaade laba nin oo isku xiga oo ninka mas'uulkiya ku xigeenkiisaba labadaba eedde u tahay way diido qof kale inuu mas'uuliyadda bank centralka qabto leesh nacam waxay diideysaa in sirta la helo de iyo falka iyo lacagaha la isdaba marinayo sanduuqyada lagu qaadayo waran de khadra waaq waaq haye.
كان ذا اتا باراليلوتو بروكلامي كومباني كوليلي ضيعان دالكي يا دادكا ودران اكادي تاسا سعوتا ماركا عبد الكريم هذا شر انت دي اد قاديسين او ريدي سي او ورقه دي هيستنا واد ديده لبدن عيشينه او غشو وحلي وحيدي ويان وحن عيبتينا ما هي وعادتينا وعرور كعبسيس لكن انغو ما عبسونينو دادكن عيدودي علنكودي باي جوغان dibaatada aad marinaysaan la idinka baroorta ku dambeyn anaga waxba ha naga siinin oo haddii rikeeshaan laakiin qarankani way israacay dadkay way israaceen way midoobeen taasana ku uursanahay dhamaantayo arin kale jirta oo doonaya inaan idin sheego muwaantooda ma weynaato iyo facebook waxa dhacday habeen dhaweyd inay aqalkeeda habeenka bisha 24-keedii khamiistii bishii saddexaad 2022-ka oo ninkiina me facebook na la fadhiyey Mustafa Jaale ay saddex dhalinyaro ah kaartay seed ka soo qaaday loo keenay saddexda dhalinyaro ay kala yihiin waa Mubarak Saciid Boqore iyo Cabdalla Saciid Yusuf iyo Ibrahim Saciid Abdo mid afraad baa jira magaciisa waa la ii keenaya afarta dhalinyaro intay qaaday ay aqalkeedii loogu keenay afarta dhalinyaro waxay tir video iyo duuba hadla oo dhaha anagu ma mudaharaadeyno Cabdi Kariin waa tuug Cabdi Kariin waa kan Cabdi Kariin waa kii kale hayeba waantayda warkaysi ayaa ku soo faray khadra waaq waaq Soomaaha oo identity ku kala qaada qabyaalada dadka laakiin rekordteed qabiil ma hadeen saddexda dhalinyarada waxaan u sheegayaa ka joogsada beenta la inii sheegay ka joogsada dadkiina gooni la idin ka dhigayo ka joogsada kuwii horeba halkay mariyeen waad ogtihiin inta cid la ku tuureen ka joogsada balan ma galaane ka joogsada qabyaalad ba idin dhiibayaan barina way idin kaga baxayaan mawaantooda ma weynaato dad badan baad been u sheegtaa oo sheekada Cabdi Kariin qabiil ka dhigaysa shakhsi qabiil lagu tilmaamo maaha laakiin adigu ina aadan malgaashay halkan aad qabyaalada ka raadinaysaa adigu maba tihiida ka waran Mustafa Jaaleena maba aha markaa say ku dhacday de inaad ummadii reer shixisa xaq aad ka dhaadhicisaan in qabyaalad lagu eriyanayo war qabyiil hadduu jiro idinka ka ka oo yaqoonaya taa paralel markaa aan waxaan la hadlayaa markaa reer shixisa xaq la hadlay wax garadka la hadlay kuwa aqliga la hadlaya kuwa aqliga iyo wanaaga la saaxiibka dhulkan ku dhashay baan la hadlaya Jabuuti waxa la doonayaa fidnad aydan barri ka jawaabi karin in lagaga taga meesha maantay dhowdahaye runta sheego hadla waayo Mustafa Jaale iyo maartay mawaantooda mawaynaatiyo ataa baraleer sinjigay kasoo jeedaan oo daahir baad u tiina waad ogtihiin dadka ay dhibta uga tagayaan dhib aydan shaqo kulayn baa la rabaa in la idin dhaxalsiiyo idinkoo ku dulman oo ku gaajoonayo ku dhibaatoonayo waddankii aad ku dhalateen ee Jabuuti ee aad ka mid tihiin dadkiina marka reer Kaarteseedna waxaan u sheegayaa labada naagood ee u shaqeeya guryahoogana waa la ii keenay sawiradooda waxaan leeyahay labada dumara ee Kaarteseed gala ee u shaqeeya mawaantooda ma weynaato cagta laynin saaraya waa la idin dhaban dhiganayaa waa laydin daba dhiganayaa shawrkan iyo qabyaaladan aad ku jirtiin iyo beentan shalay haddaan ogolaanay boonka inaad reer ku bixisaan adeer maanta way ka weyntahay waxa dhacaya waxa maanta dhacaya uu ka weeye qaran iyo dad yaa la badbaadsanaya marka Cabdi Kariin aadan sharwaad eedaysiin de waxa sheegaya labada dumara ee Kaarteseed u fadhiya sheegay ee caruuraha soo xulaya marka haddaad ka fiirsan waydiin ood ka joogsan waydiin waxa aad ku kacaysiin waxaad ka heshaan anaga waxba idinka siin sharciga laydin geyn waa laydin xirxiri maxkamad baa laydin horgeyn incitation à la haine baad wadiin qabyaalad baad dadka isku keenaysiin inay dadku isku baabaceen baad rabtiin marka ka fiirsada rekarta seedna saad shalay isku ahaydeen baad isku tihiin walaal baad tihiin ehel baatihi mid baatihiin tafaraaraqa ay wada mawaantowda maweynaato ina moodhikaar safiyay ina aadan malgaash attention baan ku yidhi attention adaa baroorta ku dambayn adaa calaacalka ku dambayn warkaagoo dhan waan la soconaa telefoonada aad ku jirtidna waan la soconaa horeyna codkaaga waan u keenay haddana waan keenayna dambaysii horeysay ku talagal ka joogso fidnadan iyo qabyaaladan aad wado ee doonaysa reer Jabuuti inaad ku kala kaxayso mawaantooda mawaynaata waa joogsan
وادي دجيف يا جوج ما برورتا ادا كو دنبين برورتا ادا كو دنبين ادي خضرا واق واق واسكو غربين دونتين قروكينا نا والا كاني قروكينا نا والا كاني غيوم جيل ايدي كو سي داي مغارده سوما وا و خو كهلو دي وا و خو كهلو انغا واحد كيشا عاق اسماعيل وخبها نغا سين واد ايدي ادغنا هره جام باد كو خيلانتا ايغنا مغارده كو سو دايس سوما سلوغتين ادر واخا كو شيغيا قروكا اد لا قيسان iyo mashaqada adoonaysan ee dalka ka dhacda kama dhacaysade umada reer jabuuti dal iyo dibad way mideysan yihiin umada reer jabuuti waa dad israacsan oo walaala oo kala baxayn oo ilaahay isbaday marka bogayaga burcad allah isku mariyo intaan isuureyn allah isku saxro laakiin ma waantoodo ma weynaatoy ku talagal i arkay waxay soomaalidu tiraa i qariyay ba ka dambaysa walaa waad dhudhuban sida uu iminka ciimaamada wixii dhame gafa waad aragtay ma taaba ku soo socota عاق اسماعيل ومرخاتي بعد كتحي وحا ايكو كعيانا اذا مسؤولية ديدا ليه انا انت كارتسي تغير عبد الكريم عيال كير يراي وداني هاي دم قضي بين اشياء يعني قبيالات كدقا يالشي كدا مركا ري كارتسي دو حكاية لنا دالي يرادا يالا بادي هالاينين يالا يدين هالاين بالايا دالي يرادا كوان توبا وحا اي وضطو موان توضو انا مودي كار بالي راس وحا لراس فيا اذن ملقاش سنجي بسوماليات بشاقاكو مالي او على وحدتك لا صادرتي وعداوتك لا صادرتي دمير ماله دنيما ماله شخصيات ماله حشاد ماله وح الله لي وح يحيرني يسهب يراتي مجرته واتاسيد ديارات قادم كسوق على سيالة قيالة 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 كويسة هذا سفيه يدك على علي ويدو أتكقو من ماي ويدو باتشوف باتشوف هذا sharci gal goor geeniyo maxkamada iyo xoolahan aad xaday eed kale xeerineysad kolba meel ku qabeynaysa turkiga iyo dhulka la meereysanayso adeer waa lagu soo qab marka arin kale way jirto aniga qoslinaya isla waa khamiista awnayadu habeenimadii aqalkeeda ku shireysay ayaa khamiista habe khamiista duurnimadii bisha 24-keedii bishii 3-aad 2022-ka maxaa dhacay dhaadde kulli waxbaad sugeysiin waan idin sheegan waxa maqariye waxa dhacay baan idin sheegaya caaq ismaaciil badradii buu joogay halkii halkii yareeday presidentka qalcad yareeday iskaal ayuu dusha ka saarnaa daaqada uu wax ka daawada markuu wareero uu duuda bariyo wuxuu leeyahay iska duuda uu giyoom geel waa qalkaba ka qararo waqtigii baa la gaaray marka waxa dhacday khamiistii waxa jiray maharkii yarkii allah u naxariistay jaamac maxmuud xayd dhalay iyo gabadh loo doonayay amista afri iyo labaatankeedi bishii 3-aad 2022-ka markii loo doonayay gabadha yar ee waxay balantu ahayd caaqo inuu tagu gabadha doono ilaa yarka adeer buu yahay aha ilaa dadiba dhaa eta paralele yarka waa ka de durkii halkay sugeysay inuu yimaado dhaa halkii ay geysay sufeysay la waa boorsadeede kolba halkay doonaysay dadka hor geysa boorsada ere gacanta ku sidato waa isagate halkii isagoo dhanba halkaa ku sidata saxiixiisi shaabadiisi isagana gacanta waa tan u daba walqinaysa daba hadaafaysa meel kasto maray waa tan daba hadaafaysa huluu falaafuluu falaaf dirac jiideysay daba socod waa boorsadeedii waa tan tiri kaalay de waan tagaynaayo adaa gabadha bixin ba kolkii hore la isku ogaayo ayay buu yiri mala waa ka soo hadlay qadadii ugu keenay qalcadii iskaal ma soo socdo ma soo dhaacayay waa ta qadadii baa loo geeyayaa leeyahay waa ta telefoonka soo gashay halo haaji halo ee de waa maanta waa maalinta gabadha aan doonaynay dagwiilku talbu leeyahay buu ka yiri istoogtay odaygii ku cali caaq ismaaciil maxaa tiri wiilku talbu leeyahay waa run laakiin talkii yaa cunayde yaa cunayde yada cuntay da waa qabaa cuntay tolki wajineesii samale way ka wada ararayaan markay magaciiga maqlaan way didayaan sida ariga big way ararayaan la foogi kala ararayaan qasabay golka kaaga dhigaysaa deynaad adigu timaado ilaa aday dadka ku hor wadaa way iska hor wadaayo aday doonaysaa in adi laga baqo loo joogsado way ogtay iyaduna waxba ahayn adiguna waxba ma tihid laakiin waa madaxweynaha oo magacan ku raacayn bay dadku wax weyn moodayaan caaq ismaaciil dee u diiday waa diido waxa la sheegay maxsinkii hurdada inay dhex weereegaysay waa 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 iyadoo la sheegay aradka qaba daarada deyn ka dhayaa warka dhiibay eeta baralalada proclame company kulali dayacan qadra waa waa haye anuu ma tagay yiri talbu leeyahay ina kara talkii u gee talkii ha u doono gabadha odaygii halkaas uu ka baxay
شكلي هالكاسة كبح دي تلك بواجي كرتاه ما أران كرتاه ده يا إيه إيماني أحل جيب التليفون كوا هيبل أو كالة هيبل كلا كوا ده ده نمر كي هروي يرنو يسوق مركو ماشي يما ده والله وضع إيمان وا إرر كي يقص ورقة أفرتيني نا يقص ورقة هاي إيه يسوق ده بيا عيسي آه إيه وضع عباب كي عند ده لها بلق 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 كوي ده بلا هاد يسوق كويم بيمل لها يو هرايو ده على ناخوده وحاسو ميرن بحيري ساد يدو كتاي شوفير وشحنات ديدي علي ناخودي يا وحاس يا عثمان دادي وحاس ورداني ووحي يدو وضطو وحكالو النفل ما وضطو هاي نفلات كو عرقتين ساقي شرفتي عيسيقي يا ماموس كلاوي كفوق سري كفولين ساقم بيدو شوقي ايغانو افكي يقعان طوم بيسا ساران سبحان يدا نينا محايا هيد بيلي وحاس عرد عايدي عدقا يقا هويا ورقا إلا عيدك لكميه ليسيني عقونا ما انتها وريرو هاي ده مانو داقا دي جوغي عرقتي حقا يقا عرقتي داقا دي باتكلو لتر دانك بده وجيد حقا حيبها وجيد وادي كل بدن ون ايغا يقا دايما دويمان ايتي قدادا لغو سو ودينا انا مش قادا يدا دايما دويمان محانا كاقلي بده اسكولا دعا ماركا ياركو تولبو لي يهي تولكي هالو دونو او تولكينا ما فيش ده ادينا ما تجين ده يعنا وعروتا ير يرس الفتي الله اسكو كدبان لينا كدبا kadaba allah isku kadbo laakin meel ay tani ku jirto amaan la heli ma isaas ay walaaq walaal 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 khadra walaaqa khadra waq waq ciibteedi iyo sharaf ay meesha kaga imanaysay ma jirta cid walba albaabkooda garacdaaba maanta way ka mashiiqsadaan waa laga xishooda ag joogeeday dadku ka faanaanba iska daa wax kale kolo deedada mayna cid kale aad ku aragtay asa geedi aw horta ma isweydiisa caaq ismaaciil gabdhihi gadaheeda ahaa dumarkii hooyooyinkii gadaheeda ahaa eeyada la daa ahaa ma mid baa ag joogtood aragtay way ka wada yaaceen maxaa looga yaacay ficil xumadeeda de waa tan kolo deedkii wadata de ee waxay dhali karto la saaxiibtay kolba dhanka u sii waday kolba dhanka u soo wado qurunkaas xayaad mustareex ku tahay waxay dadku ciis iyo sharaf leen waa taa xaydanay qaawantay ah waa taa xaydanay qaawan ee sharaf iyo ciis iyo maamuus lahayn adiga oo dadka ku hor waday adiga oo iskaga ka dhigaysa qof jirta laakiin waxaas way dhamaanayaan sheekadaasina waa ay mataac quruur caaq ismaaciil waa dad aqli leh in aqli baliida aqliga mar hor idin ka wada suuray labadii nabe arrin kale jirto iyadna harazoonka haramuus ka dhacday waxay igu maqalay taa baaraleel habeen dhaweyd waxay u tagtay magafay ugu tagtay gurigiisa haramuus ku yaalo aan milyaar ka siistay u dhex fadhiyo askartii dibadday ku reebtay jaartii lama ay gelin iyada gashay saacad in ku dhaw saacad ka badan bay ku jirtay gudaha ay magafay la hadlaysay uma gafayna la waris gubi waxaan hayaa waan daadin waris gubi waxaan hayaa waan daadin waramade ayadna la idana ku jooga waniga aqalkanba ku dhiciyay waxba laga qaadi maayo odaygaana ka reebi cadowgaagu maanta gacanta la helay cadowgaagu gacanta la helay haya caaq ismaaciil su'aal baa ku weydiiyey adiga maanta kugu socota dee ataa baaralaal maxay ka daba dhacdhacaysaa magafee mana wa sheegi karta mana weydiin karta ilaa nin askari oo xil hayun buu ahaaye waa maxay cilaaqaadka inta la'eg iyo mashquulka inta la'eg ay ku mashquulshay mana sheegi karta adu caaq ismaaciil adan su'aasha ka rabnaay ilaa adan ninkan xilka ka qaaday shalay inaad xilka u dhiibtay ma marka macnaha ma noo sheegi kartaa ay eetaa baaraleel otoobar oklaame magafe aygii balaqo cabdilaahi batara u daba dhacdhacaysa maxaa jira maxaa jiru isna leeya suuqan ku daadin hv noo sheegate waxaan saan rabnaa inaan ogaano afkaana cuncunaya afkaana cuncunaya ma deerka ma ka qaadnaa mise adaa ka qaaday annagu haddaan ka qaadna indha kala yeelan ee noosh macnee adaan kaa rabnaaye ah noo sheeg waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay magafe uga dhammaan laadahay hv fi halaaqiya daakhilde xeela xeela xabata sooda maxaa jira eta baralel oto broklame kumbeni kuleli dayacnay maxaa jira magafe hv de maxaa jirood ugu meeraysanaysaa maxaad ka daba dhacdhacaysood uga qarisa caaqa weliba laguma sheegin ad inay magafe sarkeen caaq ismaaciil taa miyaad ogti waran dee weydii dee waydii waxay ugu noqnoqonaysa magafe ee dhuluq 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 daa uhaysa askarta daaradaada joogo dhanna iyaday ka baqaan adiga ma baqaan kuma soo sheegi karaande I feel sorry for you waa aqalkaagi iyo reerkaagi waxay ilaa ciidankii wax kaa qarinayaan iska daa cid kale askartaadiiba adiga wax kaa qarinayso iyada u warramayso qurunka ay ku jirtana u qarinaya iyada balamaha u soo xiraya wax walba iyagaa ugu jira markaasaad adiguna halkan iska soo maaxsantood sida indha balaaca u fadhida ood meel halka hore limaarsan tahay ayaan darida kugu habsatay ka mid tahay
waad kiilantay, waad talax gabtay. Markaasu fusuqii iyo fawaaxishkiina daaradaada soo wada galay. Maxay ka daba qabanaysaa magafe? Maxaa iyadiyo magafe u dhaxeeya? Xiriirka intaan la egi muxuu yahay? Waa inaan ogaanaadi. Waana keeni doonaa haddaan ammaanad ahayno. Waan keeni doonaa waxa uu ku leeyahay waan daadinnaa. Waan haynaa waana daadin doonaa anagu. Laakiin horaan kugu sheegay anu mar labaad iyo mar saddexaadna waan kugu celinayaa. Anagu cawrado ma soo daadinayno. Anagu cawrado ma soo daadinayno. Haa. Ma soo daadinayno wuxuu hayo uu og yahay inay gacantayada ku jiraan. Mar walbaan ku leeyahay thank you magafe. Laakiin waxa aad daadinayso soo daadi baan ku leenahay. Ha dhowrsan. Soo daadi adu. Waan ku sugaynaa bal waxaad islahayse. Waxaanay ka baqaysay magafe ugu wahanayso ay u dulmeereysanayso ay isku nabaysay u libaarsan tahay waxbuu og yahay caaq ismaaciil adiga laga qarinayo yes waxbuu og yahay adiga laga qarinayo kale isbeeyadii komisariyada lagu kala shubtay wixii ku jiray buu og yahay way ogtahayadna way ogtaa fartay dhunta ku haysa fartay dhunta ku haysa wuu caga jugleeyaa wuxuu caga jugleeyaa wuxuu uga caga jugleeyana iyada qudheeda faruq ka haya ana horta ku sheegaya iyada qudheeda faruq ka haya waxaanay la waalanayso ay la wajaqday ay madafa ugu wahanayso haye warande eta paralel muxuu haya ilmu shamas kalibu haya ma wax kale kaba baqay sida taabad ka baqaysa ma wayna soo gali suuqa dheerata dhawaad way soo gali eta paralel to proclaim fuuxishay khadra waq waqay wax kama wax manacay wax wax allah waxay nacay sahabeenki xalay ahay tagay dameer iyo dadnimo adigu bas ah marka aq ismaaciil inaad nolosha isku toogan baan u malayn adigu adaa isdili baan u malay adu dad baad laayd madaxan ka toogan maaha adaa naf gacantaada isku dilayaan u malayn waxyaalaha socdaa adaa gacantaada isku dilay aq ismaaciil ruta ku sheegayaan adaa isdili ah kii galayna maba oga gashigu ama hadeebaad maanta ku taagan tahay waanad isdili adaa gacantaada isku tooganaya caaq ismaaciil waxaasi maalintay reesooga soo gala marka waxaan kuu sheegayaa eta paralel oto proclame kumbeni kuleli khadra fawaaxish khadra waaqwaaq dadka ka qabo ka fariisi dadka ka fariisi dalka ka fariisi maalka dalku leeyahay ay siday doonta u maal ma ninkay doontana oranayso raro kay doontana leedahay muxuu wax u qaaday muxuu wax u cunay kaan wax cuninaa dusha uga saaran tahay haye shalay bay ahayd wiil yar oo shambarta commerce ka shaqeeya oo la wada yaqaano anuu ma sheegay magaciisa laakiin iyada garan isheeda qabatay wiilkaas ila maanta waa barakase waxyaalo badan bay doontay noo buu yiri waa dareen iyo dadnimo nin leh anu maanta ma sheegay laakiin way garanaysaa markaan magaca sheego yo minal ayaan baa sheegi doonaa yo minal ayaan baa sheegi doonaa ah ma xishooto wax ma nacdo ah xaynkaan bay haysan balaq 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 damiir xishood iyo dadnimo male war ka qaba meeshaaday xilahaaga tahay war ka qaba meesha waad ku fadeexadooda hore cimaamadu kaaga dhacday ee ka qaba meesha qurunka naga qaba ma qaadi karnee naga qabo dalkan inuu nala dhaqaaqaan ka baqaynaa naga qabo meel fusuq iyo zina iyo qurun lagu hayo kani dal maahe waa fawaaxish iyo ceebe naga qabo naga qabo adaa dee mas-uulka ee qabo aw ragiku walaalaha ahaa aw dadkaagii war waxaan ka qabta dadka waxaan ciyaalo suuqiinta wada noqday ka qabta dadka aye cid kuu roon male caaq ismaaciil waad isku wada dhex jirtiin kuwii aad dhashay baa kaa dhuumanay wax walbi kaa qarsanaya kaasaad doonaysaa inaad ragga magaalada u talisood kalba mid tidhaha ii soo qabto ii xidha caqliga halkee laga helaa caq ismaaciil ka joog ka joog ka joog baan ku yidhi ka joog haddii kale bastoolad baad isku qaadan ku tala galtaa weliba ceeb kalaa ka dhacday harajaan maanta oo kuu sheegaya waxyaalaha dhacay oo dhani ceebta ka dhacday waxa weeyaan ninkii toomi duudu oo aqalkiisa intuu galay baxay galay baxay aqalka galay baxay harajaan ina yaro askar iyo gidaar fadhiyo iska daalan ayuu intuu tagay bugta ka dhiibay eta paralel way arkaysay kama ay qaban lama ay hadli karin isaga qudhiisa lama hadli karto metr nager buu yahay ina yaro askar iyo jeera oo ragga adiga dareyska kuu sida ee ciidii iyo calanka u shaqaynaya waxbay adiga ku ilaaliyaan layda see loo dili karaa dee markaasuu dhaqankii kale badowga ahaaye marvingay inankii yaraabuu xiray ha
أعوذ بالله من البدوين كانت مدن بيتراها عرفت وريا ما عرفين جاي دقيسو تلابا تلابا إن كيارة حداي إيه ونكا سدلي أنا مسؤول كاما أو حكومة ما حد وقف ويدا تومي ما حد تومي قدها وقرد ويدي ما حد كان إن هذا كيار حدان مسكين كا أنا قرد يا بكا عد ماشي جوجين آه يا كيار سهل أحمد بالنا وعسكر يا رو مسكينة عقص مع الهير كاب مريم أنا سكرت هذه نتومي دلو وعادي أنا لقى قريه سيكون عكرتا إنه نجارة قعدت سارو اسكما علي وين رجلي اسكما علي وين لكن قعمها لوقا لابي ولوقا ربطوبي بريسكو غي شقي سنة يانا لوقا سنة عرورا كدن بي وحي دول لغا نقاذنا يان إلهي مبادين سي لكن رجل سيدا لو دي لو يو دو الرجل بقلا نينك المدى حقيقة عيالة نغسا والواشين كود ديفوار يا ميلدران سدو عرورتا يدا وطابان كرا سدو يكون عكر تعاق اسماعيل إيادو أركي سيني دلو ما يكقبته وحبي يوكتهي لما هادلي كرتو دي تومي ماتر ناجرويين لما هادلي كرتو شان فراد يسول بكايا هيا ورنتا باراليل إنا كرا مسكين كيلة ديلي داوان يسي قرون كواد كاسي منتين إيا فسو كواد كاسي منتين ninku askariga qaranku u sida idinka inima sido Marvin Gayna waxaan u sheegayaa dhagaha fur baan ku yiri dhagaha fur inaan ka yare la dileed xidhay taariikhdiisa dhawaan hayna laakiin adaa lagu gula xisaabtamay adaa lagu gula xisaabtamay Marvin Gay hadda Tommy ka qaban waydaan dadka reejib u tooma Tommy baad ka qaban kari waydeen Tommy ma maxkamadda gaashiirada shaqaysiin dadkan u laynayo ila inda ilaahay ma la Tommy xafadoodii mu ku noqontay xoolahan buu niraga ku noqday umada reer Jibuuti leedahay war ka ka cafadhigo iska qabta war ilaahay damir iyo dadnimiinu siiya iska qabta sidee ku dhacday caaq Ismaaciil Giyoom geele in askartaada Tommy gacanta ula tago adigana laga qariyo iyaduna raadi ay ku tahay ma ii sheegi kartaa waa waxa ka dhacaya dalka de waa waxa kacdoonka keenaya waa waxa aad u seexan laadheed u baqayso ciidanka la hadlaya waxa saydin haysta sidaas la yimid dilaya maxaq ilaahay baade in dalkiina nishala yimiday oo baarisa dareeyada ku meeray askartayada laayo sida kubada ugu tunto maxaa keenay in aan ka yara miskiinka ee sida loo galay caq Ismaaciiladay ka weeran tahay ee taa baraleelba ka weeran tahay maxamed jaamac Marvin Gay gabadha ugu bay ka weeran tahay talaabsanaya ah kan talaabsanaya talaabo talaabay ka weeran tahay ee waliba ina ki yara xidhe maxamed jaamaco damir xumada iyo dadnimo xumada way ka muuqataa dhafoor gudnaan meesidi ah ina ka yara miskiinka isku tagteen laydinku dhaafi maayo laydinku dhaafi maayo laydinku radayn maayo dadka masaakiinta saa u tumaysiin adu leeynaysiin nama iyaga u shaqeeyaan bariiskooda shaqaysanayaan caruurta yar yar iyo waxay dulli kasti u qaadanayaan reer iyo awlaad ba ka dambeysay war waa maxay dulligan iyo dulmigani war waa maxay askartan gacanta loola tagaya war waa sidee dalka xagee lagu wadaa war xageed laadiin rajabuto war maxayna helay damir xumada inta leegi maxayta war ilaahiina ka baqa oo ka cafadhigo dalkiina xoreysta oo waxan isdhaafiya wax idiin dirnaxayo ilaahay ka baqaya maahe ka cafadhiga ka cafadhiga ah Marvin Gay eta baraleel baad ka baqaysaa ma eta baraleel shaqtaabe ku goliso dalka amale aan ku daawadaysaa uu horjoog bay horay ku tiri macna waxba nooguma filmida meelahaaga joogjoog haa iska joogjoog bay ku tiri intaasaad ka baqaysaa oo ugu xiilanaysaa oo askarta cagta hoosteeda u gelinaysaa soomaa waxa soo dhan waa laga bixi ragalina waa rag boqol bari way dhila xisaabtamayaan ku tala gala haddaad moodaysin inaan laydin taaban karin adar waa la iska kiin qaban sharciyada laydin la tiigsan ah maxkamadaha horteeda waad ka noqon toontiin haddii amaanada la hayo waxaad inamada arre masaakiinta u geysareysiin waxa kala soo ciyay shaqaalihii maareeyay employee civil djiboutien de FFDJ wala discrimination de salaire ki baa lagu haya naagtii musiibada ahayd ee ciyaare maxamed yusuf ee loo yaqaan zamzam iyo naagtii saaxiibadeeda ahayd complice ka ah ajuda selina charles françois sidii bay dadka u dhibaateeyayaan sidii bay discrimination de salaire ki u jira sidii bay wax walba oo dhib ay dadka ku hayaan waliba waxa soo biirtay les officiers le chef des officiers des sous-officiers militaires marka mécanicienku alaabada u sameeyay gaariyadooda mootooga veeloga maaragtay loo hagaajiyo mécanicienadu u hagaajiyaan veeloyadooda baabuuradooda mootooga fadeedada waa privé waxa loogu sameeynaayo lacagti ma siinayaan dadkii inamada raal lacagti ma siinayaan
وابي دو بوفوار نيكا بريفي واحد كوغو سمي وين او بحيس سيسا واحد الهين شقادو دي ريكلاسمو غي بي الهين واحد الله واحد حقو لهايين بي الهين واحد سوردان واحد قدام بيسا ناكت عبادو عبادة محمد محمود ناصل ما ال سيبيرميت دي فاسي مارتي مقاعدة لغو صدراء ان بروبوزيسيو لو سمي ان ربا loo sameeyo maaragtay avancement-ga oo reclassement dadka loo sameeyo way kama saxda dadkii lagu soo daray kuwa ayadu wadatay ku darta alifas le nom de la liste maaragtay de nom des personnes proposées d'avoir un avancement alifas elle-même elle met qui elle veut hay ibado ibado waa maxay waxa aad wado adiga naagta selina ee magacda dadka lagu soo qoray aad masaxaysiin kuwa dooraysiin ku darsanaysiin c'est quoi ça maxay ku dhici kartaa sidaasi waa maxay dhibtaa iyo foolxumada iyo ceebtaasi inaad naga joogsada cibaado cibaado shaqaalaha haddaa ninka sandikaagana aad u shirkad ku leeyahay FFDG ga qayladaabaa ka soo yeedhay y a une telle sorte de discrimination au sein de la FFDG des employés civils djiboutiens waa maxay waxani maxay ka dhigan tahay sidani waa maxay ceebtani war alla ka cabsi ma jiro ummadda maxaasaa loogu galaya la dhibaataynaya shaqadoodii quruskoogii loogu eryareynaa ayaa cibaado maad xishootid ood ummadda iska daysid adiga naagta saliine sekretaarada chef personnel ku sheega war ummadda iska daayo ilaahiina ka baqo dadka ka hara dadka ka hara oo dadkii waad ciisheen kaadidoodii baad kalax ku shubteen waxaa kaloo qaylo ka soo yeedhay dakhil waxaa jira qolo samaysay attestation de formation ay sameeyeen entrepreneuriat pondo ano raggaasi waxay ahaayeen 17 qof waxa qofkiiba waxaa loo gartay 184,000 markay formationkii dhameeyeen waa sanad rabadaanta maanta soo socota rabadaanteedii weeyaan haddii ilaahayda rabadaantan dhowrka cisho ka hadhay rabadaanteedii bay ahayd 184,000 calaa qof loo qoray waxaa la keenay sheekh ku sawiray salaama waad arki doontii sawirka sheekhi salaama ku sawiran yahay oo 1,000,000 iyo waxoogaa ku qoran tahay baa la keenay shaagi ba ciyaalkii sawir lagaga qaaday markii shaagi ciyaalkii sawir lagaga qaaday ayaa waxaa la sameeyey waa shaqadoodii la wax kale ma yaqaaniin inta un bay awood leeyihiin dadka been ka sheegaan oo dadka ku dhibaateeyaan shaagi baa lagu soo qoray 1,000,000 ee keenka baa lagu soo qoray shaagi baa iyagii lagu sawiray iyagoo shaagi hayana videogaad ka arki doontiin iyagoo haya warqadihii maarata attestationadii videogaad ka arki doon 1,415,000 baa la keenay oo 17 qof baali baa la yidhi calaa 184,000 shaagi maalintii lagu sawiray salaama bank baa ku sawiran caruurtii way socdeen kolba qof kii maaratay conseil regionalkay u tageen ee miliqsade yonis waxay u tageen gabadhii meesha fadhiday ee iyada sekreteerada ka ah waxay u tageen ninkii aadan curi waar sheegaabaana lagu sawiray way dhaafeen oo salaama bank bay tageen salaama bank waxbaba ma hayna yidhaahay bal hadaha tabtaa tabdhaha salaama bank waxay yidhaah waxbaba waxaan kama ogin aadan curina wuxuu yidhi bal waana eegi ma ogiye maalintii ku xigtayna turkiga uu dhaafay bilig uuba dhoofay uba iska socday ciyaalkii sidii unaha u meeraystaan kolba qof unaha aweydiiyaan maba jirto wax la hadlaya ma leh waxuu juuqaya ma leh lacagtii jeegii xoolihii intii le kameele la tegay kaa la sheeg lacagtii la goosay 1,475,000 waa la qaatay lacagtii caruurtii xaqa u lahayd ee sanad dhan waxu baranaysay waa kaa sanadkii laba sanadkii ugu soo wareegaya imika intay lacagtii uun daba socdeen aadan curi waa daceebtiisa nii sheegay lacadadiisa weeyaan waxaana qurunkan uu ku jiray aadan curi eeroom buu aqalka kiraysta aqalkaasi wuxuu u dhow yahay hoteelka la yidhaaho obeeqsh waa apartemen 200,000 buu ku kiraystay aqalkaasi wuu xidhan yahay aqalkaasi wuu kiraystay maalin hadduu dakhil joogu yidhaaha aqalkaa baan galaya fusuq kalaa lagu sameeyaa aqalka videogaad ka arki doontiin aqalka dariiqa marka aadan curi su-aal baan ku weydiiyey maxaa ku kalifay 200,000 inaad aqal ku kiraysato caruurtan inay lacagtoodii kaalaa yihiin lacagtiina aad adigu u dhacday maxaa keenay maxaase keenay aqal baad ku haysataa dakhil maaha aqalkii barafeegaad gashaa maaha maalinta aad jabuuti imanaysa maalin baad joogta amba nusgalline maxaa keenay aqal 200,000 in lagu xidho ood kiradiisa la baxda ila lacagtii baa kaa badatay xisaab laii de waxaasaa ka socda dalkii dacaaq ismaaciilow haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeynba xoolihii dalka saasaa loogu tumanay in laydinkoo qaada qaadiya qarsho baa la arkay qolo qaadaysa babdhe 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 igundhi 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 mooyaane wax kale ma leh kii ayaahay ka baqayda war waa sidee sidana waa idinka de magacyo u samaynaya
دي كورن آدم عوري إيه رام وقال كريستال لما بقالي قطقونا وحونا ودو يهي هوتيل أو بارش ماشا الله إيه رام كتالا أقل كاسي وحرينيه إساقا قلا مالين تاو يمادو قلا محاو قبا إنو دي مخصين يركي ريستو أو أفرتا كنا أما لما تكون إلا مالين بو جوغي يا ودن كي لعكتي دي محالة سماني عد عدا وكسو قايبا لوغو سنة هيا آدم عوري ورن دي wax walaal loo diiday wad lagaba karo dawa ka halka loo loogay lacagta 200 ka tokaakun imisa dhalinyaro ku shaqaaleysiin lahaa dakhil saddex baa ku shaqaaleey lahayd aa saddex qof hadii loo qaybiyo ama 2 qof 125 loogu qoro mushaaro dhalinyarada xafiisyada fadhida way daha ka habay ku oran lahayeen laakiin aad in curisaga isku camiraya de waxa uu yaalaa leeri geemamka geem baa uu yaalaa ciyaalku geemkay ku ciyaarayeen baa uu yaalaa leeri waka waxa sad masuul ka dhigatay dacaaq ismaaciil waa waxa soo miiran majaniin mulabas ka baad wada taadu qeyr masuul kasta adiga masuul ka dhigay maaha daawo shakiitu gahay ahooyay baay abakar cumar hadiyad dakhil hadiyada uga dhigtay isagoo shalay rarka ku dhigay dakhil ha kuwi dhaladkii oo taagan ba kii shalay rarka dhigay dakhil hadiyada uga dhigtay waxa sa ka dhacayade masuul nima lahayn marka aad ugu masuul ka dhigto daadiguna inaad qeyr masuul tahay baad qirtay waayo qeyr masuul baad tahay ninka qeyr masuul ka ma qeyr masuul u yeedha ninka masuuliyadda qiimaha garanaya sadeendhaha indhuhu kala haya waxbu arkaya marka umada reer Jabuuti oo aad arkaysin waxa dalkeenii ka dhacaya meel inoron ma jirto meel walba dheeliya dhibaato taala meel walba gaajiya darxmiya sin cibaayaala war ka kaca fadhiga war dantiina u kaca war maanta haaja taagan tahay kaca oo dhaha waxan ma qaadi karno dulmigan diidayna dhaho soo baxa mucaaradkan kala socdana waxan leeyahay war ilaahay ka baqa war taqullaah khaaf min rabbakum war sidan dal iyo dal ugu talin maysiin bari ummada maanta aad dhagaha ka xirateen aad jirjiireysaan bari cadidin way diin maaya waxna inni may diin walaa inni la xisaabtamay war ka kaca fadhiga dadka hor kaca waa dadka hor kaca dadku hoggaan bay u baahan yihiin dadka hor kaca kala qoqobnaantan iyo qolqolmeerkan iyo qoraansigan badan iska daayay iska daay qoraasigan iyo qolqolmeerkan aad cidlada la meereysanaysiin waxaan leeyahay umada reer Jabuuti waa mid umada reer Jabuuti waa awliya diir umada reer Jabuuti ma kala maarmaan umada reer Jabuuti waa dad isku duuban waa is wada raaca waa dad mida iyo dad mida iyo diin mida tihiin ilaahay ka baqa oo isku duubnaado isku duubni wax ku doonta oo dalkan isku duubni baa lagu dhiciyay isku duubni ku dhiciya waxaan salaamayaa umada reer Jabuuti dal iyo dibad waan guuleysanay nabiyidni ilaahi kariim ma quusanayno quusinagu malihin ma quusanayno ma quusanayno ma quusanayno ilaahay baan talada saaranay khayr baa soo socda leyr caafimaad baa ina wada mari doonta waan ka baxsanaynaa dulmigan waan ka baxaynaa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh